warkala maanay afartaas hadda deelki iyo wowga kan kaadsho halkaasan ku soo koobayaana si badin war dalalo way ba kala leeray dablankii huriyay daashko bariyow daran laamu bahayo deemooda damaga idilay war waxa kala leeyri hiirada adoo raacayo hawdka ku ilaalshay horweynkii irmaankaba adoo geeda soo hariyay oo geela soo hooyay ba hali maqnaataay hubaashiina qabyay soo ahayd hawshu waligeed war axmed dheero waxa kala leeyri habartay ma joogto waxii hore horeeymays idahana hooyad kama helo haybsama aqaane ilaahu hashaad maali jiray iga habaqsiin abdullo waxa kala la yiri hayinka iyo raroshkiyo ninki qalaya horkaada oo waabta aad ku hartay gubaya hoygaada oo jacel hadaado gashiyo hana khunaafooba oo inuu hunguri ka dhigtiyo harima doonaaya iyo kii ku hoosaasiya been ku halabsiya oo hanfiga cir horood iyo hogal ku sheegaya oo hawshi loo diray ka dhigay hol in laga qeylsho balse jacel hadafkaada iyo habaq la guulkaada inay hadaf ku kala rooyihiin waa mid aan hubee wariyaan lay sareer dhigin allaan hilka sugayay wariyaan tiimo way leerhay sidii abu hureerhan ayn lugay sido heesti annagaado hawaalo dasooyi hudooda ay hafoofni war kala maanay dalka iyo dadkaba allaha noo badbaadiye dhibaato culusaa jirta saddex laga ducaysto ayaa dalkana ku kulmay culiya abaar iyo arin iyo oday la'aan ayaa ummadani isku haya maanta marka allah naga bixiye sida uu indhaxunta uma allal aan la yiri war axmed dheero waxa la yiri amos iyo abaar diiratiyo afar lagu raago gacal kale irnoobiyo colaadlees uma la dooxo dowladnimo la kale oota iyo qaran awood beela kumanaan alhumo ka badan dhiliqyadan sheegay haddii aan aqoon leenahon cibar ogaanayno waxa keenay alweynidiyo ee bacasiga e istikfaarta soomaaliya ay ubti sii qodanay warnimiya waliba leeray islaam iintiis istakfur laangu bilaang iintiye owlaad laangu geel iintiis ilkan laangu abaar iintiye arang laangu madeeyo waxaa kaloo la yiri abaarta ara raaxige aqoonsada alla jire abaarta ara naaxige aqoonsada alla jire abdullo wali kaloo leeray ili abaar aragda aarun arkaas warwar ma haysiine geedka adduun la yiraa war iskama hayo war ma geedi kale mana adduun laga dhiga waa yaabe geed kale maanga hordhaan aakhira kiyaalay wariya warwarkaan hayga dhex gelinine baasaboorada dowladaha adduunka mid kasta waxaa ku qoran iyo dadkiisu way soo ekaadeen kow kan maraykanka waxaa ku qoran muwaadinka baasaboorkan watow meel kasta oo aad joogta dowladda maraykanka ku ilaalinaysa midka kanada ciidankeenna oo dhan ayaan u soo dhaqaajin karnaa hadday wax gaaraan qofka wata baasaboorkan kan faransiiska waxaa ku qoran si fiican u eega waa muwaadin faransiisa lagumana xadgudbi karo kan ingiriiska waxaa ku qoran baasaboorkan qofka wata dartiisa iyay boqortooyada ingiriisku u dagaalami kartaa ilaa askariga u dambeeya ka dhinto qadarta balaayada saakaana dhigaysa waxaa ku qoran baasaboorkan dowladda ayaa iskale markay doonto inay kaa qaadan kartaa ciraaq waxaa ku qoran baasaboorkan hadduu kaa lumo waxaa lagaa qaadayaa ganaax dhan 500 oo kun oo diinaar marooko waxaa ku qoran ogow baasaboorka dowladda iskale waad ku safri kartaa keliya kuwa carabtoo dhanna waa iskaaga dhow yihiin kan soomaaliyana waxaa ku qoran muwaadinka baasaboorkan wataa loo fududeeyay safarkiisa hana la caawiyo hadduu wax u baahdo marka inkastoon kuwa carabta ka roonahay haddana duruuftanadu muujinaya war maraykanka dhahay adduunka meel kastoo aad joogtaan kugu ardiyeynaynaa ruushka iyo shiinaha iyo waqooyiga kuuriya muwaadinkii wax lagu yeela muxuu samaynayaa warnimiyan waliba liyaabana dowladaha carabta baasaboordiyo oo la leeyay baasaboorkun dowladda leh hooyee falaasoon koogaadaasa haddii koo dhuman ganaah beese oo koogaadaasa ka safar korta bes kuwaas muwaadin jooyooba karka ku siidi horta ilaaha naleh baasaboorka soomaaliga waxaa ku qoran inkastoo daruuf xumi ka muuqato haddana waa noo qalmaan sababtoo ah waxaa la yiri muwaadinka baasaboorkan wata waa in si xushmad la safarkiisa loogu fududeeya hadda u baahdana la caawiyaa oo loo kaalmeeyaa hadda qaybtaas dambaa duruuftaan iyo saxu ka muuqataa qaybta horena xoogay qabaha looga jeejiyada warnimayo waxaan idin weydiiyey doorashada tafaariikhda laga dhigay xaalkeedu xagoomara war doorashada sidiyaan dadbantan weli lan toosi male war doorasho dadban inaguma cusba jablayna ku dhammaa jirtay waxaa la yaab leh middaan labalabada xubnood iyo shanshanta xubnood gobolba maalin soo gudbinayo loo tafaariiqeeyey oo waa la gacandhowrka laga dhigay oo ujeedku yahay hebel wuxuu keeno fiiri waxayna badeen
bareen waxayna bareenaa nooga daran waran doorashadu soo toliba ka alay walaal iyo gooriyada ka sheegay oo haayti dheelo luto way in gajarta hoof ay lahaatana luto lama la ka darade hoob u maatana lu halindi ba ku lubaha war maanta qowdan iyo waaqle iyo gaboose iyo qadad weyr dhan lama arkay ma doorashada Soomaaliyana bilaabatay waraaban tag leema nagadeen he waraabu tag weeye yeer jareena maray maayoon maskaradii yalan geliyay tarashimada maanta ragii geedka tii ka wayn waa iska xamarayaan miya hormada iyo tarash ma arintii la saacanooda xanta ku arsanayaan aryaadaha nimankaan aad xamaysiin ama ay haa boqor buur madow baydaba u raaceen war maalandho ay tortu waaqle waliba ku dheegay baryaha hadalka qaada miyad beled ka dhaafta dulka kale u badanta baydabo magada isla salaasan dhan warmada Cabdiraxmaan Cabdishakuur gabiye waxa uu leeyiri jumla iyo tafariiq haday doorashadu joogto jidkay noo fureen ka daran daasigaan jira wartii emow gaboos koowde oowdan lamade qadaabiin sedede ay waaqla afarde oo bay dhaw seedan faylayeen walmarta dhowe wartara show ilaashaad ugu hanjabaysa waa soo barakeeyay oo leedahay haday tagaa hata ku daaymaa waa kasoo noqonaya warnimay warmeysiin reesal sar roble oo la filay inuu tago garawe kulana kulmo ahmed madoobe iyo dani waa ka baqdaan ayiri ashadiida la isku gaayay safardiid mi hadana keenay dani iyo ahmed madoobe waxay taagan yihiin ala yiri doorashada min hal deegaan halaga dhigo ergadana hal yareeyo hadii kale looma socday hanay kala daayo waran waxaan la yaabanahay maamulada ilma gareen waxa odayaashu rabaan ma aha wax kale ma yaqaaniin miya miyeysan marnaba ayagu option lahayn warnimantaa sheegas wulid loon leelin dhawaay duugu jareen lileen ma dheegno lunkun iyo dhawaan hal duway wardana ii ahmed way badiidayna doorasho dadban way badfadaana doorasho hunduras arana la buuntar shuad wal mooshiidina manta boliba kama ahma ahdaana adkaano ama ku cunay ama ku ciidayay maday waadigaana qoone kaaga kula leh kaygana iskale way ani libe lofofe liberty sindaro in labne fadaye ani loon dhawaye abuur she lahay arya tarashow aniga ya liba xafofna mugaad leedahay aad u hanjabi kar waa waxaan la yaabanahay ratii sumad qabiila leh hadii la soo dhaco suuqa lagama iibsan jirin lama aqbali jirin haddana dad aan mataladoodi iyo kuraastoodi inta la soo dhaco ayay ka daba qeylinaya la qaadanaya war aniguna waxaan kala la yaabanahay dawladdu waxay u oolaynaysaa la yirid Amazon inay baxdo markay ayaa waxba ka harin miya yaa u diyaarisay ku bedelanaysa aryaadaha samigaa Cabdullaana waxa uu yiri oo qontada beelo hooy qaldan lagu maqan ayaan qaba qontada beelo hooy qaldan lagu maqan ayaan qaba Cabdulla waxa korna waxa ka maqli jiray dad qeylsay oo la qancayeen in la qasbi raba qarsoon anin waliba deega jiray qalaala sadagalba loo qildayaya qimihi nolosha la qasarinaya qalad ba qalad lagu saxaya warrimay war ma haysiin degmada bardaale gobolka bay shalay halkii suuqo jumcaha la isugu ma jiray ayaa meereynta loo galiya dadka ma kusii meelay la kiciyay shacab badan oo waxba galabsan waa ku leedeen kuwa kalena waa ku dhaawacmeen waa go'doosan toolo ma gurma karo marka dood iyo khilaaf iyo waxaan loo joogina waa isku haysana dadkina maalin kasta sidaas u leeyahayna dhigbaxa war dibka ma yara gobolada jubada hoose iyo jubada dhaha iyo gadaba abaara lanka dhamaado hay dad iyo holab id aan gurmadaas iyo aad ku war haysoona ma yeyn muuqata gobolada saday uran ka tiibana deegan rasaasan jeesi leeli leey marka dadkina baaba waayaan dood iyo khilaaf walwada aryaadaha war ma haysiin turuftaan mid kala qor fuul rabto qax Itoobiyaan ha soo socdaa la yiri war ma haysiin wasiirki arimaha dibadda Maxamed Cabdirasaaq xilkii waa laga hayuubshay warwareesiga shalay bixiyay miyo eeday warafaaraha Itoobiya wasiirki gala madaxweyne farmaajo u daahdaahimaayo war jidkii cawad miyo maray war tigreey oromo dhaadhaha lagama noqon karo roobla ma ogyahay war Maxamed Cabdirasaaq markuu diyaarsay xafladda uu dabaaldegay sanadku xilka hayay oo xitaa annagu walba Facebook uu diray oo xitaa madaxtooyada hadda wax qabadkiisu ku amaantay miya abi axmed amr soo bixiyay maniinsheena aryaadaha aniga shiineeska waa la iga badshaahay Itoobiya waa ka cadahayaan idin iri macaawina iyo gargaarna waa u baahan tahay la yiri garabkeena sii jirtana waa nala ka sugaa weliyo heel lama siin hadda Soomaaliya sidaan inay isu dhaantiin amaalka la idin galay gudha Abdul aan ku dhaad walaa ka faylaya Itoobiyaanka ka hiya gudha hadheer yeleta aryaamadeeyo abaal ninkii
قلابا إن لو قدا قرواية مياد المغلب ورمي أواها اللي يري اسم الرعضو صومالية يقول الرون دي داي ربح شيء ورمار خادستان ولالك الرون ساتن ورواها كلا اللي يري إنك استورزاز لإسكوري دو رجل قول لايو كمان رايستان مقودين رون سوشيغان رواوي والبرشوات إن رومة تادي آفة ماتك إنو رهد لحنا ريد مالقليو ورمي أواها رون أين رسيو دم بيدا لو يري وريا غلق غلق روما لسو شيغو رور مرانه انتربتيني رونتا ديدي مايلي دورشان ربناي وروح عليري بين رياد المالي ليلا لو رون مموني اريانا هو عكلو الليري روم بينو كورا فايسيو ركاتو ويسكوريت سعدان روم بينو كورا فايسيو ركاتو ويسكوريت سعدان روم بينو كورا فايسيو ركاتو ويسكوريت سعدان روم بينو كورا فايسيو